قدوميها حسب معارضات كوضني أهنا مشرحة مدحويني حسب قاسوا أي وهليان سراكيل سرسرة وكترسان حسب معارضات كوضني أي كورميريا يندين وحاي كسو مرين كل كبوردنكا ورقدن يرادة هل دورو كدسة يو حافظة الدقالة ee koonfurta madarka hargeysa waxana ugu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada haldoor ee gacanta ku haya dhismaha iskuulka oo ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha iskuulka boardingka ah ee gudoomiyaha dan warbixinkaasi iskuulkan iskuulku waa 14 galas oo waaweyn shan galas oo workshop oo qalabka iyo waxaas iyo technical kala dhigi doono lixna waa practical iyo theory-ga waxa lagu qaadanayo waxa jira lix galas oo iguna roomiski teeriga lagu baran doono deer weyn buu leeyahay qol kasta wuxuu leeyahay xafiiskiisa suuligiisa mashruucan waxa hirgeliyay ururka haldoor oo feeskii hore ah imikana waxaan bilaabaynaa insha Allah feeskii labaad hadii la yiraahdo 120 kun aanu gelinay 120 kun dowladna lagama soo qaadin hay'adna lagama soo qaadin dhalinyar qurba jooga ayaa tacabkoodii halkan gelisay oo doonaysa dadkoodii wax u tarto adiga waxaan ku leenahay soo dhawow insha Allah adigoo madaxweynaha iskuulka riday ayuu furmi doonaa insha Allah si anaga bilownay waxaan ku bilownay lacag sida uu gudoomiyuhu sheegay 120 kun iskuulkan waxa weeyaan waxa u bareedha oo waxa weeyaan lagu tala galay inay bilowdo waxa weeyaan waa dawlad ma aha dhalinyaro iyo dad caadi ah shicib inay bareeran waayo iskuulkan technification weeyaan waxa weey qalabkiisu qulaatan inuu 200 kun ka dhismiisa laga tago marka halka waxa kaaga cad inuu iskuulkan ay ku baxayso lacag 500 kun marka laga yimaado dhismiisa marka anagu waxaan u baahanahay cid kasto iskuulkan waxa weeyaan meel gelinaysa nala gacan qabanaysa waxa weeyaan waxaan dhamaan shacabka reer Soomaaliland iyo dawladda waliba aan dawladda aan halkan uga gudbinaya maanta iskuulka inay wax weyn nagala qabato waxa weeyaan xisbiyadana sidaas oo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa waxa weeyaan gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan isheegnaa ilaahay uga baryaynaa insha Allah annagu aan ku rajo weynahay inaan isagoo madaxweyne ah insha Allah iskuulkan uu furmi doono waxa iyaguna halkaas ka hadlay siyaasiyadan cilmi dhole yare iyo siyaasi Ismaaciil Hurrabuuba oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbi mucaaradeedka wadani waxaanay u mahadnaqeen ururka dhalinyarada haldoor iyagoo ka hadlayna waxa yiraahdeen waxaan rajaynayaa insha Allah iskuulkan hadii uu dhamaan doonaayo anagu aad iyo aad ugu mahadnaqeynaa ururka haldoor ee uu maanta gudoomiyaha Asad Dangala joogo ee fikradda wanaagsan iyo tacabka badan ay geliyeen in madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu uu furi doono gudoomiye ku soo dhawow mashruucan ay dhalinyaradu hirgelisay waxaan u baahan yahay kolay dhaqaale badan buu u baahan yahay waxaan rajaynayaa insha Allahu shacab ahaan iyo xisbi ahaanba inaanu ka qayb qaadanno dowladda wadani waxay ku dhaqaaqi doontaa runtii inay aad iyo aad culayskeeda u saarto iskuulladan oo kale haldoor oo hadilmi isagu bilaabay oo waxyaalo fara badan oo ambaba hadilmi muxuu ahaa equipment-ka culculus ee qaaliga ee loo baahan yahay inay ka caawiso ah ambaba qaybo hadilmi muxuu ahaa intan ka fara badan ay hadilmi ku darto ayay hadilmi ku dhaqaaqi doontaa kulka haldoor waxaanu hadilmi muxuu ahaa ugu bishaareynaa wadani xukunka hadday timaado inay aad iyo aad ula shaqeyn doonto iskuulkan iyo kuwa la mid ah ugu dambeyntii waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha ahna musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro isagoo uga mahadceliyay ururka dhalinyarada oo uu sheegay inay ku dhiiradeen dhismaha iskuulkan waxaana ugu yaboohay lacag qadarkeedu dhan yahay $6,000 oo xisbiga wadani uu kaga qayb qaadanayo dhismaha iskuulka boardingka ah waan jeclayn inaanu ka soo horeyno hadda haddana xisbiga wadani guud ahaan aan ka soo qayb galno oo dadku waxay qabsadeen soo aragno in waxay ku aragno waxaan jecelahay inaanu qaadan yar ku darro insha Allah ka badan uu soo socdo maanta waxaan ku daraynaa $6,000 dhammaan taageerayaasheedana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan soo siiyaan iskuulka hadda iyo hadda dhismihiisa dhammaadaba iskuulkan wuxuu kolleyba soo gelaya arday wuxuu u baahnaan doonaa qalab mustaqbalka dowlad ahaan haddii insha Allahu aanu nimaadno waan ka dulqaadaynaa culayska dhalinyarada waan dhammaynaynaa iskuulka qalabkan aniga keenaa.
محمد عمر عبد الله محمد دارق كلسن تي في مقالة هرقيسان.